xuska maalinta caalamiga ah ee autismka oo ay soo qaban qaabisay xarunta mustaqbalka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda qaybaha kala duwan ee bulshada mas'uuliyiin ka socotay bangiyada dalka oo IBS uu qayb ka yahay iyo marti sharaf kale intii ay socotay munaasabada ayaa waxaa lagu soo bandhigay muqaalo ka tarjumaya xaaladda autismka iyo dhibaatada uu ku hayo caruurta kaasi oo aan lahayn daawo la yaqaan oo lagu bogsoonayo autismka waa naafanimada koritaanka waxayna dhacdaa xilliga ay dhismayso maskaxda cunug yar xaaladan ayaa waxaa lala kulmaa xilliga koritaanka iyadoo qofka la kulmaa ay soo wajahayso cilado jir ahaaneed iyo mid maskaxeed luminta xirfadaha iyo kartida oo saameynaya luqadda xirfadaha bulsho iyo dabeecadaha dadka qaba autismka waxaa ku adag isdhexgalka bulshada waxaa aad ugu adag fahamka shucuurta iyo ka qayb qaadashada wada sheekaysiga asaasaha xarunta mustaqbal dr reza raxmo abdulqaadir ayaa ugu horeyn daafurtay munaasabadda waxaan rabnaa inaan sameyno aan abuurno mujtamac aqbalaayo caruurta baahiyaha gaarka ah waalidka keliya la dhibaataysan waxaan rabnaa in waalidka uu helo taageero iyo garab istaag sidaa darteed in ay mucaamalad fiican ay helaan inay helaan taageero dowladeed mujtamac wacyigelin fiican oo helo inay yani mujtamac aan ku baraarujino caruurtaas inay la nool yihiin ay aqbalaan waalidka inaan lagu faquuqin waalidka cunugiisa banaanka markuu la aado wuxuu arkay yani faquuqid cunugu maxaa ku dhacay maxaa ka qaldan soo yahay dabeel maa martay ma jirin yahay mawaalin yahay wax badan ayaa waalidka uu la kulmaa markuu cunugiisa banaanka la aado marka inaan mujtamaca wacyigelin u sameyno ayaa maanta u joognaa waalid waxaa jira oo u malaya cunugan inoo yani oo baxanuunsaneen inuu yani cunug uu iska yeelay uu yahay hadba waxay ku xirantahay aqoonta waalidka ay ku xirantahay waa i dhibay waa ikadeedi fudeed badanaa leeyahay waa la dilaa waa la xira aad iyo aad ayaa loo dhibaateeyaa marka waalidka waxaa u sameynaa towciyo madaxa suuqgeynta bankiga IBS shucayb caynte ayaa ka hadlay kaalinta bankiga ee caruurta qaba baahiyaha gaarka sida maqasheen ama aragteen autismku ma ahan cudur waa xaalad ama disorder ku dhaca dadka ku dhaca waaye dadka autismka qabana dadka caadiga lamid yihiin marka qaar waxaaba dhacdaba inay ka maskax iyo aragti badan yihiin dadka caadiga adduunyada waxaa la sheegaa dad waaweyn oo billionaires ah inay yihiin dad autism qaba elon musk oo kale waxaa la yihahdaa autism waaye bill gates ka mid ah dadka la sheegay marka qaar marka taas waxay ku muujinaysaa qofka autismka qaba inuu leeyahay meelo kaloo maaragtay positive inuu leeyahay hadda waxaa arkaysaan artist meeshan ku samaysan ayagaa sameeyey maanta waxaa codsan lahay dadka martida meesha joogto qof kastoo ka mid a in mid ka mid a ee gadatabo oo maaragtay xafiisadeena iyo maaragtay aan u qaadano iyo meel aan u qaadano si aan ugu dhiirogelino tiimka meesha jooga qaar ka mid ah marti sharaftii ka hadashay munaasabadan ayaa bogaadiyey in il gaar ah lagu eego dadka la nool xaaladda autismka ani waxaan ka mid ahaa dadka xaruntooda ugu tagay ee ku booqday ku soo arkay shaqada adag ee meesha ay ku hayaan wayna mudan yihiin garab istaag iyo boorin iyo dhiirigelin markasta maalintaas aan u sheegay waxalaale waxay u baahan yihiin inaan qayb ka qaadan doono haddii aan nahay salaam soomaaliya bank fariintoodana aan u gudbin doono maamulka marka taasna waa dhacday oo maanta waxaan qayb ka nahay barnaamijka event ugu horeeyay hadda ay qabanayaan ee dadka awareness ku siinayaan inaan qayb ka noqonay weliba dadka ugu horeeyay ilmo xaaladan ku jira autismka celcelintooda iyo tababarkooda iyo in nolosha ay la qabsadaan dadka ka shaqaynaya waa dad runtii yacni sabir badan meeshaas ay ka muuqato waalidiinta iyagoo marka horeba caruur korisku usiis u dhib badan yahay gaar ahaan hooyooyinka oo ay ku mahmahan ay dhahaan orodka ilmaha markay ka yaabaan korintooda kalecelintooda ka daran marka kuwii caadiga ah kalecelintoodii hadday sa ahaayeen qof yacni xaalad kale ku sugan celcelintiisa maxaad u malaynaysaa way kasii daran tahay marka in la garab istaaga ay mudan yihiin diinta islaamkuna waxay aada u tixgelisaa dadka yacni tabarta daran oo ay runtii gabadha sharafta leh doctor reza raxmo iyo tiimkooda ay ahaayeen kuwii waqti badan iyo juhdi badan soo geliyey aniga waxaan ka qayb galay munaasabadda munaasabaddii ka horreysay xiriirihii uu ogyahay tallaabooyinka hadda maanta ay qaadeen iyo waagii aan ka qayb galay iyo meesha hadda ay taagan yihiin waxaa ka muuqda dadaal fara badan marka waxay mudan yihiin intii ayaga gacan ku siisay ee sii dhiirigelisay oo bangiyada ay ka mid yihiin primary bank salaam IBC
muhiimadu waxay tahay in laga shaqeeyo marka aad iyo aadan runtii u soo dhaweynaya wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdul Qadir iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaa hadalo la xiriiray autismka ka jeediyay munaasabadda runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa Dr. Raxma iyo tiimka la shaqeeyo dadaalka xaddaafka oo ay sameeyeen anagu hadii aan nahay wasaaradda waxbarashada hay'adda tacliinta sare oo garab istaageen xarunta mustaqbalka waxaan ka bilaabaynaa insha Allah ta'ala inaynu siino goob waxbarasho oo waxbarashadaas lagu ballaariyo si baahiyaha gaarka ah qabo wax looga qabto insha Allah ta'ala hadii Ilaahay yiraahdo dadka waa la arki jiray dugsiyada quraanka la joogi jireen iskuulada qaar baa la keenay jiray xaafadaha qaar baa deganaa joogay laakiin sidaan cilmiga oo loo faahfaahiyay ama xaruntaan way naga dhimanayd marka ayagoo jira inaan haddana aysan lahayn meel la geeyo ayaa ka sii darnayd marka in hadda loo sameeyo xarun at least maaragtay dadkaas intay qaadi karto qaada xaruntaas oo u istaagta inta kale ee guryaha looga soo tagay in loo helo ayagana daryeelkii ay u baahnaayeen ayay xaruntu hadda waxay u tahay hormuud wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadlay gabagabadii munaasabadda waxaan ka shaqeyn doonaa horta marka koowaad caafimaadka dhimirka in aan ka mid dhigno oo ku soo biirino primary health care adeega caafimaadka asaasiga ah marka caafimaadka dhimirka oo ka mid noqdo adeega asaasiga ah xarumaha MCH-da iyo hooyada dhalaanka lagu daryeelo laga helo adeegaas waxa aan rajaynayaa insha Allah ta'ala in autismkana wax badan kusoo kordhi karaan waayo meesha ugu horeyso hooyada canugeeda markuu xanuun ay ka dareento ama abnormality ay ka dareento meesha ugu horeyso ay geyso waxa weeye waa MCH-ka Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabeelle Muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah